بسم الله الرحمن الرحيم kusoo dhawaada mar kale iyo kooraskeenii imtixaan ahaa ee English Vocabulary News. Today waxaan qaadan doonaa Unit 3 oo aan rabno inaan uga hadalno ereyo la xiriira parts of the body, qaybaha jirka ereyo la xiriira. Laga bilaabo madaxa ilaa iyo ciribta hoose ayaan rabnaa inaan fiirino maanta ereyo la xiriira. So aan isla fiirino section A, head and face, madaxa iyo wajiga ereyada ku jira oo dhan rabnaa inaan isla faahno hal mar. Bal haddii ay macquul tahay waa ka daba dhihi kartaa erey kasta uu ku dhawaaqo markaas. A. Head and face. Hair. Eye. Nose. Tooth. Teeth. Ear. Lip. Neck. Mouth. Alright, bal aan isla fiirino hal mar. Hair, sida falarta ka arkaysaan, hair, tinta. Eye, nose, tooth, markay hal xaba tahay. Teeth, markay badan yihiin. Ear, dhegta. Lip, faruurta ama bishinta. Markay laba yihiin waxay noqonayaan lips ay noqon doonaan. Neck, qorta. Si aad usii fahamtid waxaa samayn kartaa, waa ku ceshan kartaa, then waa ka daba dhihi kartaa erey kasta markaas. Okay, now let's see section B. Arm and leg ayaan isla fiirin doonaa. Gacanta iyo lugta erey la xiriira markaan. Bal aan isla fiirino markaan ereyadan, kadibna aan ka daba dhahano haddii ay macquul tahay. B. Arm and leg. Shoulder, nail, thumb, finger, hand, arm, leg, knee, foot, feet, toe. Alright, sawirkana aad ayuu noo saacidi doonaa saan qiyaasayo. Marka waxaan ku mari doonaa shoulder, garab. Markay ay badan yihiin, laba yihiinna shoulders. Dhalinyarta gymka isticmaalo kale aad ayaa laga yaabaa inay u isticmaalaan ereyada noocaas oo kale. Shoulder. Nail, eji ama nails, ejiha. Thumb, suulka, thumb. Finger, farahan gacmaha ku yaalo ayaa waxaa loo yaqaanaa kuwan kale finger oo fingers. Hand, gacanta caadiga, hand. Okay, ugu dambeyn waxaan arki doonaa arm, qaybtan dhexe dhiraacas waxaan arm. Lugta haddaan fiirino leg, qaybta oo muruqa dhexe leg ayuu noqonayaa. Jilibka wuxuu noqon doonaa knee. Foot, cagta. Markay ay badan yihiin waxay noqotay feet ayay noqotay. Ugu dambeyn toe, oo faraha oo lugta kuwa ku yaalo ayaa waxaa loo yaqaanaa toe. Section C ayaan fiirin doonaa hal mar. Rest of body, qaybaha kale ee jirka, qaybaha dhexe ayaan isla fiirin doonaa inta badan oo kasoo hartay lugaha, gacmaha iyo madaxa wixii kasoo haray. Bal marka hore aan isla fiirino marka hore haddii ay macquul tahayna aan ka daba dhahano. C. Rest of body. Chest, side, stomach, back, waist, hip. We have skin covering our bodies. Alright, markaan isla fiirino qaybaha dhexe, chest, xabadka. Dhalinyarta ayana aan ka sheekeynana gymka aado aad ay u isticmaalaan ayagana chest, xabadka. Side, dhinacaas qaybta dhexe, dhinaca. Stomach, caloosha. Bag, dhabarka. Waist waa qaybta dhexe, laf dhabarta meesha ku taala dhexda. Hip waa sinta ayadana aad isugu dhow yihiin labadaas. Section D ayaan fiirin doonaa inside the body. These organs waa xubno
oo gudaha ku jiro laakiin muhiim ay tahay in mar kasta wax laga sheego waxaan u baahnaan doontaa maybe isbitaal aad tagtay qof aad rabtaa inaad wax uga sheegtid marka muhiim waa inaad wax ka taqaanid bal hal mar ayagana aan dhegaysano kadibna aan ka daba dhahno dee macquul tahay D. Inside the body. heart, heart brain, brain blood, blood heart waa wadnaha waa calaamadda jaceylka xubinta u taagan tahay waa xubintan heart marka la fiiriyo waxay u eg tahay wax yar jaceylka love calaamadda meesha laga keeno heart brain maskaxda blood dhiigga section E ayaan fiirin doonaa maadaama qeybaha jirka aan baranayno some pronunciation problem ayaa jiri karo ereyo dhawaqooda laga yaabo dadka qaar inay si qaldan ugu dhawaaqaan bal si gooni isaga fiiriya kuwaas waana dur istaagi doonaa E. Pronunciation problems. I. Knee. Stomach. Heart. Blood. Foot. Tooth. halkan waxaa lagu tahay dhammaan ereyada la isdhihi karo dadku way qaldi karaan dadka beginnerka ah oon luqadda aan u dhalan qalad badana ay sameeyaan waaye waana wax normal maadaama luqadda aan u dhalan laakiin waa in mar aan maqashaa kadibna aad iska ilaalisaa ereygan ugu horeeya I siduu u qoran yahay iyo sida lagu dhawaaqayo ayaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin I knee jilibka K ayuu ka bilowdaa K-daas ugu horeysa waxay noqonaysaa K silent ayay noqonaysaa silent knee ayaa la dhihi doonaa dhow marka K-daas qof sheegi doonto malahan si uu ku fahansiiyeyna buug wuxuu sameeyey wuxuu hordhigay waxa loo yaqaano phonetics waxa lahaye phonetics waa cilmi dhan oo la barto kaasoo loogu talagalay in dhawaqa lagu barto stomach ereyga ugu dambeeya ka ayuu noqonayaa asigana inaad qaladad laga baqayaa marka waxaa dhehaysaa ii sheeg stomach adhaysaa stomach ma dhehaysid ma dhihi kartid markaas marka waxaa u dambeysiinaysaa ka u dambeysiin waxaa dhehaysaa stomach ereygan kale waxaa dhihi doonaa ii sheeg heart hta waxaa ku xejisaa a ku xiji maxaa dhehaysaa ii sheeg heart this one waxaa dhehaysaa blood laga yaaba in u aqrisan laga yaabo sida book oo kale book double o ayaa ku jirta kan wuu ka duwan yahay marka kan waxaa dhehaysaa a camal waayo a blood blood foot anena kan tooth fahamsano marka tooth hadaa fiirsid iyo blood hadaa fiirsid qoraal ahaan double o iyo double o ayaa ku jira laakiin ha ku kadsoominaa laga wadaa sectionka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono wuxuu noqon doonaa section F singular and plural waxaan halkan ku baran doonaa ereyada singularka ah halka keliga ah iyo pluralka ah kuwa wadarta ah bal sida ay noqon doonaan aan fiirin doonaa normally waxaan naqaanaa Englishka ereyada plural ku sameynayo wuxuu ku dari jiray s ayuu ku daraa laakiin kuwa waxaa jiro s aanan qaadan ayaa jiro waxaana loo yaqaanaa kuwaas irregular plurals loo yaqaanaa ama irregular nouns ala tusaale ahaan book hal book waaye ama pen hal qalin waaye marka ay badan yihiin waxaan samayn doonaa ii sheeg pens aan dhihi doonaa s ayaan ku dari doonaa oo keliya book hal book waaye ka dhig plural jamac ka dhig waxaan dhihi doonaa books laakiin kuwan way ka duwan yihiin kuwan way isbedeli doonaan waxaana loo yaqaanaa maadaama s aysan qaadanaynin oo aan la fahmi karin qaabkooda waxaa loo yaqaanaa irregular aa loo yaqaanaa irregular hadda fiiri one foot aan haysanaa marka ila dhegeysta waxay isku bedelaysaa 2 feet isku bedelaysaa ma dhihi kartid 2 foots ma dhihi kartid bal hamar ila dhegeysta ereyadaas kadibna aan dul istaagin mid markaas F. Singular and plurals. 1 foot, 2 feet, 1 tooth, 2 teeth. Hair is a singular word. My hair is very long. I must cut it soon. all right so 1 foot 2 feet ay noqotay 1 tooth waxay noqotay 2 teeth ay noqotay hair
af Soomaaliga marka la joogo timaha way badan yihiin markasta. English marka la joogo hair singular yaqaanaa wuxuu dhahaa hair is singular word. My hair is very long adaysaa. My hair is adaysaa. Haddii badan tahay waxaa dhihi lahaan are adayla sameen. Marka waxaan dhahaysaa sheeg my hair is very long. I must cut it soon. Marka qaladaad badan dadka galaan aan looga digi doonaa. Common mistakes maxaa ka mid ah? Usually we use my, your, his, her, etc. ayaan u isticmaali doonaa parts of the body. Maxaan ka wadnaa? qaybii hadda soo baratay mid u sameeyo. Waxaa dhahaysaa my eye, my hand, my leg, my chest, my hand. Qof kale your head, your eyes, your hand, and so on. Qof ka sheekay wiil ah his hand, his leg, his heart, and so on. Haddii gabar tahay waxaan sheeg her face, her head, her leg, and so on. Marka muhiim waaye qaybaha jirka in markasta aad ku isticmaashaan ereyadaas. Katie is washing her hair. Not Jane is washing the hair. That's lama ogola. I have a pain in my leg. I have a pain in my leg. Lugta ayaa waxa iga haya xanuun ayaa iga haya. Ma dhihi karto marka I have a pain in the leg. Marka ereyadaas waxaana laga digayaa da'daas la diidan yahay. Tii horena da'daas la diidayay. Ereyadaas oo ku saabsan xanuunka waxaan ugu tagi doonaa insha Allah unit 6 aan mar dhow ku tagi doono. Ayaa waxaan ku baran doonaa health and illness. Ereyadaas marka waxaan ku baran doonaa I have a pain xanuunka. Ereyada xanuunka ku saabsan jirooyinka, madax xanuunka, calool xanuunka, everything. Insha Allah meesha ku jiri doonaa insha Allah. Halkaas aan ku jiri doonaa insha Allah unit 3 oo aan ku barno maanta parts of the body qaybaha jirka. Waxaan rajayn doonaa insha Allah intaan ka gaari doonaa unitka xiga ah unit 4 ka hor intaadan gelin waxaa aad u fiican inaad ka shaqaysid exercise-ka uu wato buugga oo chapterkan waxayna caddaynaysaa chapterkan in aad u fahantay caddaynaysaa insha Allah markaas waxaa inoo baran insha Allah next chapter iyo unit 4 insha Allah.